waaye waqtigan dhigmoogii duruuftan dhigmoogii sax inaan kun walaal maan jeclaan lahayn laakiin adi qaasatan wadan ka jeclaan lahayn dadkii loogu talagalay meeshan ma ihi brada meeshan waa iska joogaa moogii wallahi laguma talagalay inta loogu talagalay inshaa allah waa kanada maasha allah somalian og original gangster mmt big boys bella bella mafia abadigo wilka wilka xarunsa qaali khalid muura jan bahar baana reer caadi gogolob xaqi iisaana ay nuur jama buu hole iska dal waya dabaro sama shop jiita waya agax iyo eega bashinna gobarya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabta khaaliga jaanalka aad daawanaysaan waa cimraan embayr maasha allah maanta yaa garabkayga fadhiya mashaallah dawana non li asad jabraani asad jabraani kusoo dhawow jaanalka mashaallah brada ku dhawaa saxaabtaada meel kusoo joogaan salaamaya aad iyo aad waxa sharaf ii ah inaan kusoo muuqdo jaanalkaaga oo ku faraxsanahay brada aad iyo aad u maastay mashaallah jaanalka markii kowaad kusoo muuqanaysa ma kulli markii labaad markii saddexaad aan dhigi karaa asxaabta khaaliga maanta barnaamijka uu u balansan yahay walaalka asad jabraani waxa waaye 10 su'aalood kulli 10 questions waa 10 questions ka xawaa dad badan la soo qabanayo laakiin maanta aad xirada soo gashay ugu dambeyn asxaabta khaali maanta waxaa ku bilaabayna asad jabraani su'aashu kood intaan u gelin waxtay waxaan leeyahay aad iyo aad u maadsantiin sida quruxda badan aad nagu soo biirteen jenaalkiina aad iyo aad u maadsantiin waan ka mahad celinaa haddaad cusub tahayna soo dhawa haddaa hore nool joogtan aad u maadsantahay aad iyo aad kaliya lab maasha allah okay asad jabraani su'aashu kowaad bal magacaagu saddex noo faah maasha allah magacaygu waa asad xasan maxamed maasha allah asad xagee ku dhalatay oo ku magac dheer asad jabraani ha ma youtube channelkiisu asad jabraani magacaasu caan ku yahay asad xasan waxaas lama yaqaano asad jabraani loo yaqaan aad iyo aad waxaan shaqaalada muqdisho degmada ma sheegaa degmada taa ku dareysaa qasab degmada howl wadaag howl wadaag ee ciil wadaag intan ku salaamay aad iyo aad maasha allah asad jabraani waxaan ku weydiinayaa su'aasha labaad wadankee jeceshahay inaad ku noolaato leesku tagay dalkeenna hooyo wallahi nin horta meeshaan waxa waaye waqtigan dhigmoogii duruuftan dhigmoogii sax inaan ku noolaan maan jeclaan lahayn laakiin adi qaasatan wadan ka jeclaan lahayn dadkii loogu talagalay meeshan ma ihi brada meeshan waa iska joogaa moogii wallahi laguma talagalay inta loogu talagalay inshaa allah waa kanada maasha allah ottawa magaaladaasa magaaladeeda meeshaa rabo inaan ku noolaadana meeshaas waaye laakiin magaalada reer aan dhigi karaa weli ma haysa qoya hadda aan socda ottawa magaaladaas waa rajin doona insha allahu tacaala kulintub dad badanna oo asxaabtaada ama asxaabtiida ka midana kulintu meesha soo wada socdaan marka aniga haddii aan fiiriyo waddanka ii ah waddanka aan jeclahay aana ku noolaato ama waddanka lagu talagalaa isdhihi karaabu waa ottawa canada malaysia maaha malaysia ma ah malaysia way kugu soo qaldeen khalad oo jooga brada waa lagu soo qaldeen meesha maasha allah nasi jabraani meesha nasi guri layaam laga cunaayo bariis basbaas iyo subax lagu quracanaayo waa cashaana annagu arkaynaa horta sidii loo su'aadnay meeshan dhibaata u su'aadnay sababtu waxaan arki jirnay subaxdii markaan soo kacnaa canjeel iyo beer bariis cad oo basbaas leh iyo xabad ukuna waxa meeshan lagu quracdaa sax waa qaldan meeshan meesha waa ku qaldantaa leh isleeda waa kusoo qaldantay sida su'aasha labaad okay su'aasha labaad waxay tahay hamigaaga mustaqbalka ma youtube-ka keli waa mise wallaahi niyo may anigu waxaan rabaa inaan jaamacado badan wax ka dhigo professor inaan noqdaa rabaa insha allahu tacaala youtube-ka adeer waa madadaalo wax weyn ma ahan ma taqaani wax la messenger hal maalin inaan ku taajiraa rabaa sax markaan waxaan kuguda jiraa qorshii ah hal maalin ugu taajiri lahaa hal maalin bis ah halday laakiin haddaad ajito beri waagi beri maxaa samaynaya maya faqan anigu waxaan rabaa waxaan raadinayaa qorshii ah hal maalin ugu taajiri lahaa hal maalin markaad uyito furaiva marka u haysato ha waa su'aal fiican marka yacni laakiin qorshaha hal maalin ku taajiraysid raas badanu qaar rabaa hal maalina qorxe macnaa ma fahanta sax halka maalina su'aasha allah maasha allah asad jabraani su'aasha afraad waxay ku leedahay ma jiraan youtubere ku dhow dhinaca saaxi marka saaxiibtima lo dhanka youtuberka dhanka youtube-ka saaxiibo ku dhow ma jira oo youtubere ah wallaahi asxaab badanaa jirta dad youtuberada dhan waa horta asxaab aan nahay allah oo jeclahay waaye close friends la rabaa oo mar walba aragtaan isa socotaan wallaahi horta waxaa ka mid ah dadki badanooda carareen bu dadka badan waa la kala tegay sax dadkii badan insaa dad waa yarna carareen maasha allah yaxyaantar
aad isku socon jirnay adigaaga maxallahay umbayra sax rag badan jira arimeen oo rag asxaabta dhan asxaabta dhan baa ma kala qaadi karo mana tirin karo haddaan macnaha dhawaatirina waxa waaye waqti dhacay waqti ugu dhacay laakiin asxaabta dhan hataa bidaya ka mid ah maasha allah sax marka dad asxaabta dhan wada saaxiibaana dad isku dhuuna dad walaalaha oo markasta wax isla duubto wax isla maartay youtubeka iskala shaqeeya maasha allah su-aashanaad waxay ku leedahay yaraantaadi maxaa jecel inaad noqoto yaraantiida anigu waxaan jeclaa inaan noqdo saan kuu sheegayo maalintaajir inaan raadiyo si aan ku taajiraan raadinaya inaan maalintaajir noqdaan rabaa laakiin hal maal waxaan kala kici lahaa inaan raadiyo aan helaa ka horeyso horta maasha allah halkaa maal inaan ku taajiro ama maleysia ha noqoto ama waddankii lagu talagalay kanada ha noqoto inaan joogo ottawa horta maleysia mau maleynaa ilaha laakiin og ma fahanti marka insha allahu tacaala taasaan hamigayga ah inaan macnaa dhaqaalo badan soo saaro inaan ganacsido weyn aan noqdo ma fahanti horta sax waxaan taaganaa weli waqti kaaban tegin hadhow markaad ganacsi yeelto marka kambani waxaa ku qortay jabrani kambani of course jabrani magacaas oo soconaya aad yaag maasha allah su-aasha lixaad as jabrani haddii lagu dhaho gabar 16 jir oo indonesian ah iyo maamo canadian oo 90 jirto oo basabad canadawad meesha aad u socoto mid kee qaadan lahayd sagaashan jir anoo 16 jir u jeeda sagaashan jir shiirkeeda ma rabiye haddana kanidiyaan sama dhihin oo gaala taas waxa waaye